مهدي وشيكا وقري جامع موسى جامع وحاسو أخردي ياسمين محمد كاهين دمان بوغاك تعودي ساني رارسي أونلاين وبلاش كلادك أما كود ديق عودكا أغا إنا أدباؤو دوبتا شيكو ينكالي مريك ترارسي أونلاين دوت كوم عطب كاكو باد كو صاحب كستا وعضيف كيسكو ساكتان صاحب تنمدي سوحي كوغور ربتا حسوس تيدكاركا أصال لي قايا سو قاعد هالكان سعودي سيبقان أيانو حيقصانا واحد موضيسي إن وضنو هسكو كي سوق فيي كالحما هوستو دا وكروسو دا فكر واي هالكا وحا عريري إيقو نقطي نافتا إندها نوحا عاد موضيسي إن عذادي سوسة دريميان وحا نسوس تاقي قيد قرعا ونكو يرا نستي وحالي يدان كو تلمامو مر لأرق إدف إيا نادر كيقو سوامرا وحا نها كيلغي غطانا سيايان سوقو بوغي واي أدكتا هسيدي دابا وبلشادن دحدي ده ولقا عدل كنو قول ميسيد عودن باكولا تشوكتا مركزتا إيا مالكزتا تسموين بادن وكالا دوالينا مدى آذ او يار أي مرر كوادا دعيان مهي ليسيد حل آذ كو كالا هورتو وايو حقيقوين حريرسان ومهدبا مدان تيدا كار كالا يدا هاي أيا حدانا مرر اسكو دو وادا إيمانايا ساعاتو واللحذي إيا باركي قلبنمو عد عادة أو مركاس أمبال كاليكتاي أيا ديرتا إيجي حكتا دين عاقل بيدو حايدو شكاقا سميسي عسوس خفيفة هالكا هور تايدا ماشيو إسكول كمار أحا وحا كاب حاي وذي قوين ير ير وعاكتو كتول سميسي دو غير إيه ولسي عاولان إيه كاد أحب حاي دارد إسكول كدومي إيه دان أيا الميل دروكسان كمغليا وحا أوكاي مانيا مزاجد آن منار اللهين تولا تشوغا كسي بحايا مغالا ذا اي قلبادو عراويانا وحاي سود دبسوعدان دينا عادات اوسي دعيسو ييغو او آن وذهد ليلين وحاي احرير سانايات سيدا اول اسكو فارور حران او ميد كستاكا كهر ريا اي تلاب ديسو لحاولي احايد ييغو واسيدا الاسك عادو ديگ ديگ اوغو سي لب لايو اي اوغو ديگ ديگ ايان ريروهو دي ييغو باقو دوذو وحاي تغسين سانايات قاد عاقاد قاب دارن ويساك عانو ku keenayn magaaladana tuurta ay ku siteen qaar kood waxay qiijineen habad sigaar ah waxaan iska hoos fadhiistay geedka qulcaha waxa geedkan agmara wadaraf ah raadka labada taayir ee gawaaridu waxay dhaxda ka sameeyeen tuul yar oo ciid ah halka dhinacayga waxa ka ciyeeya ey anna kolbo waxaan dhawraya inta ii soo jirta cid eygu waxa horteeda maraya kolonyo jin cabdullaan ah oo kolbo isku dayaya inay ka gudbaan wadada iyaga oo xiriirsan waxay afka ku sidaan jajabiye madow ah oo ilmo qabatay ku dhow oo aanan garanayn waxay ka sameysan yihiin waa wax u eeg ugxanta rah inta aanu midxareeraadka noqon markasta oo gaadhi soo maraba ama tuulo joog caraabaya wadada ka talaababa kabta iyo shaag waxay kala daadinayaan silsiladda nafleyda ah ee xiriirsan ee isxilqaanka iyo kartida badani ka muuqato jinaca duulaanka in badan baa ka dhimata oo shaagu dila in kalena way ka badbaadaa shilka soo noqnoqonaya waxa ayse bulshada jinaca ee safarka ay ku adkaystaan halgankooda ah inay ka talaabaan wadada taayir kasta oo jira ama adinka isku dul taaga waxa uu keenayaa in yar oo qas iyo isdhexyaac ah qaskaasi waxa uu socdaa waxaan ka badnayn ilbiriqsiyo haddana si falcelin la yaab leh ayay kooxda jinacu isu faylisaa sidii siir loo tumay ayay silsiladii nafleyd ahayd dib ugu samaysantaa in digtoonow la yidhi waad moodaa oo mooyi si ay u wada hadlaane sidii ay gaardi ku jiraan ayay isugu toosiyaan leynka oo mar kale bilaabaan socodkoodii dheeraa midmid baa marmar jiho kale u leexda haddana sidii loo yeedhay ayuu soo kala xeela oo ku daba faylaa intii kale nacawda yar ee dhacaysay ayaa bedeshay jihadii ay u socotay markaas ayay jallo u noqotay silsiladii jinaca xiriirsan oo u sii riixday xagga koonfureed ee ay u tallaabayeen daadkan cayayaanka ah
sida deggan ee nidaam kale u socda waxa uu qulqulayay hortayda si joogto ah oo ayar ayar ah qaarkood baa ku guuleystay inay ka talaabaan wadada aniguna si daran hoose leh ayaan u dhuganayay hawlkarnimadooda ha isaga itaal darnaadaan mid mid ah waxaan ugu hanweynaa bulshada jinaca dadaalkooda wadareed iyo ku madax adeegooda hiraalka leh inay geerida ugu badheeraan sidii ay ugu gudbi lahaayeen wadada oo midkood u dhinto wax tan u ah bulshada jinaca inteeda kale. Dhinaca kale ee dariiqa waxa iiga muuqda wixii ka sii taagnaa gidaarka iskuulkii xaafadda ka dhisnaan jiray mar. Waxaa la burburiyey baa la igu yiri intii dagaalku socday. Maalin dhaweydna miino lagu aasay waa hore ayaa ku qarxday caruur ku ciyaaraysay gidaarka dhexdiisa. Waxaan maqlay dhallaan baa ku geeriyooday halkan. Markii aan imid waxaaban arkay dhulkii iskuulka oo qaybo ka mid ah loo beddelay xabaalo oo loo ooday dad waa hore lagu aasay iyo kuwa cusubba. Xabaalaha deyrka dhexdiisu si aan qaab sugan lahayn ayay isuga soo horjeedaan uma ay kala dhaxayn dhowr tallaabo labadii xabaaloodba. Dhinacna umay wada jeedin sida xabaalaha caadiga ah. Qaar baa lahaa dhagxaan ku deyran, qaar baa dhinac ka daloolay, inkaloo aan sidii xabaalba loo qodin ee inta qiyaasta cagaf lagu qaaday ciidda dhowr meyd mar lagu wada ridayna waxay ayaamahaas soo saaray roobkii weynaa ee ka daayay magaalada. Meydka qaarkiiba calal dhar ah weli sitay. Safarkii Jinca Duulaanka ayaan mar kale ku jeestay. Habdhaca ay isu daba socdaan xubnaha Jinca Duulaanku waxaad moodaysay in durbaan loo tumay. Midabka ka horeeya ayaad moodaysay in sankiisu salkiisa taabanayo oo ay urta ku wada socdaan, haddana waxa isdhexyaac ah iyo jiirjiir toona kuma imanaya hannaan socodka. Marmar buugka ugu horeeya istaagayay, ilbiriqsi gudihiina silsiladda oo dhan baa istaagaysay iyadoo aan wax istuqayn ah imanin. Intii aan dhuganayay socodkooda ma aan dareemin isaga oo mid dhexda ku jira istaagay isagoon amar ka helin ka horeeya. Waxa aan soo dabagalay silsiladii ilaa aan soo gaadhay dunduma aad kor uga dheer oo bulshada Jinacu ka aqoodatay god hoos u dheer sida ay ugu qulqulayaan godka dhulka hoostiisa ah. Waxa aan ka fekeray inay dhisteen bulshada intaas fara la egi god dhulka hoostiisa ku yaala oo tiradaas oo dhan qaadi kara. Waxaan haddana ka fekeray itaalka aboorka sameeyey dundumada intan la eg ee dhulka sare uga qaaday. Aboorku ka itaal daran Jinaca Duulaanka, jirkiisuna uga nugul cadceedda oo dubkiisu waa biyo, habeenkii ayuu dibadda u soo baxaa si uu dhoobada candhuuftiisa ugu qooyo oo dunduma dibadda uga dhiso. Bulshada aboorku waxa ay ta Jinaca Duulaanka la wadaagtaa kala dambeynta, isu hoggaansanaanta, wada shaqaynta, kartida wadareed iyo dhimashada midkood u dhinto sida bulshada aboorka inteeda kale uga badbaadi lahayd dhibaato. Bulshada aboorku iskama noola ee midkiiba meel iyo macno ayuu nool yahay. Boqorad way dhashaa, kooxda tarankuna waxay isugu jiraan lab iyo dhadig. Shaqadooduna waa inay rimiyaan boqoradda, cuntana afka ugu guraan. Kooxda shaqaaluhuna waxay isugu jiraan iyaba lab iyo dhadig, laakiin waa madhalays oo dundumada ayay dhisaan, cuntana way soo xereeyaan. Kooxda askartuna waxay difaacaan guriga iyo bulshada inteeda kale. Dundumadan weligood kama baxaan. Askarta aboorku wax ma dhalaan, wax ma dhisaan, isma quudin karaan keligood, oo shaqaalaha ayaa iyaga afka wax ugu gura. Waxay u nool yihiin in haddii qulaanta soo weerarto oo ay ugu soo gasho dundumada dhexdeeda ay gadoodaan oo difaacaan bulshada inteeda kale iyo boqoradda. Aboorku wuxuu isku quudiyaa loox, caleemo iyo xididada dhirta qaarkeed, waxaana soo gura shaqaalaha oo candhuuftooda ku qooya oo mila. Marka ay naftooda wax u cunaan, aboorka kale ee aan isquudin karin sida askarta iyo boqoradda afka ku siiyo cuntada.
waxaan markale waxoogaa jeedaaliyay dariiqii dheera ee ay silsiladda jinaca duulaanku qulqulaysay. Waxaan barbar dhigay silsiladdan kale oo aboor ah oo markaas uun ka baxaysay dundumada si ay fiidkan u dhisaan hoygooda. Waxaan tuhmay sida ay harimo ugu kaydsanayaan xilliga soo socda ee aan qaraab ku suuragal u noqon doonin. Dabaysha yar ee dhacaysa aboorka waxay ku haysaa dib oo kolba qaar baa ka dhacaya dundumada laakiin dib u soo fananaya sida ay u qoyn lahaayeen dhoobada. Waxa aan ka fekeray dadaalka nafleydan mid midka u itaalka yar laakiin dareenka hoggaansan iyo nidaamka isfahanka xubnahooda iyo wada shaqayntoodu tahay awoodda bulshadooda. Waxa aan ka fekeray wax wada qabsigooda iyo kala dambayntooda. Xaqiiqdu waxa ay tahay in cayayaanka aadka u itaalka darani uu dhisay dundumadan intaa la eg ee aan hoos imi. Kor ayaan eegay mise waa sidii fooq. Haddii loo eego xajmiga aboorka, marti gelin karaya in ka badan milyan xabadood oo aboor ah. Waa dunidan. Waa hoy astura bulshada aboorka oo laga dhisay isla halkii laga dumiyey iskuulkii lagu dhex dilay carruurtii uu hoyga u noqon lahaa. Boqolaal aboor iyo jinaca duulaan ah ayay horteeda ku dhintay sidii ay u dhisi lahaayeen dundume intan la eg ama u qodi lahaayeen guriga dhulka hoostiisa ah. Boqolaal rag ahina waxay u dhinteen sidii ay u dumi lahaayeen gidaarka iskuulkan una gumaadi lahaayeen dhigood. Waxa aan ka fikiray inay kala jirto dhimasho iyo dhimasho, laba dhimasho oo kala dhegroon oo labaduba ku yimi isla bogcad dhul ah. Anna waxaan dul taagnahay bogcaddii. Gidaarka iskuulku waa halkii la iigu sheegay inay ugu war dambaysay intii Mahdi la socotay maalintii isagaba ugu warka dambaysay. Saaxiib kasta oo difka isku seegtaan saaxiibtinimadiisu si gaara ayay kuugu reebtaa xusuusteeda. Waxaan xusuustay intii aan halkii fadhiyey noloshii caruurnimo ee aan u soo wada marnay aniga iyo Mahdi iyo saaxiibtinimadayadii. Cutubka koowaad dhammaad.